barnaamijkani ayaa boqo dhallinyaro reer barbaraasha qaabu lagu sameynayay, waxaana iska kaashaday hay-adda UN Habitat iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, dowladda hoose ee degmada Berbera, iyo shirkado kala duwan oo iyagu dhallinyaradaasi shaqo abuur u sameynayay. Ugu horreyntina waxaa halkaasi ka hadashay Balqiis oo ka socotay hay-adda UN Habitat, waxayna ka waratay barnaamijkan lagu shaqaalaysiinayo dhallinyarada reer Berbera. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb qaato shirkan oo muhiimka ah oo la isu keenaya dhallinyaradii aan tababarnay. Hore waxaan tababar ugu soo xirnay dhallinyaro 221 oo life skills trainingkii samaysay, 108 inamood iyo 118 hablood. Marka waa arrin aad muhiim u ah. Haddana horaan job fair baan u sameynay. Job fairadii hore ilaa iyo 45 hablood iyo inamood baa la shaqaalaysiiyey. Arrin anaga aad guul noo ah aan ku faraxsannahay waaye. Focuska for the next few months waxaan saaraynaa sidii quruxda badneyd ee dhallinyaradii aan tababarnay loo shaqaalaysiin lahaa. Waxaan filaynaa amaba aan aaminsanahay UN Habitat dhallinyarada Berbera inay potential leeyihiin oo ay shaqo abuur ay samaysan karaan ayaga nafsad ahaan oo la shaqaalaysiin karo. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa kambaniyada xaggan jooga maanta, DP World Fish Cas, waxaan filayaa Red Cross inay ahaan, Juvenco SOS, dowladda hoose Berbera Municipality, Berbera Beach Hotel, iyo kuwa aan magacoodiin maamay oo dhan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada reer Berbera inay potentialka ay leeyihiin, tacliinta ay leeyihiin, akhriska ay leeyihiin, skillska ay leeyihiin oo lagu shaqaalaysiin lahaa. Waxaana idinka codsanaynaa inaad na garab qabatiin ood nala shaqaalaysiisiin oo dhallinyarada Berbera nala wacyigelisiin oo sidii ekonomiga Berbera kor loogu qaadi lahaa. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka kala socotay shirkadda DB Well iyo dowladda hoose ee degmada Berbera, waxayna sheegeen inay dhallinyaradaasi ay shaqo abuur u samayn doonaan. Hadaana DB Well diyaar baa u nahay wixii aanu qaadan karina inaanu qaadano, inkastoo imaka shaqaaluhu aad noogu badan yihiin, hase yeeshee haddana wili wixii aanu qaban karino shaqaale aanu qaban karino waanu qabanna. Barnaamijkan skiltreeninkan shaqo abuurka muddo dheer buu inoo soo socday oo UN Habitat ay waday iyo dowladda hoosena wax badan bay kala socotay oo way ku lug lahayd dhallinyarada soo dadaashay ee inay shaqo abuur u soo tareerin garoobaan si ay shaqo u raadsan lahaayeen oo heli lahaydeen kamaroshii beelati ahaan. Annagu maalin walba waanu shaqaalaynaa shaqaalaha kuwan tareerinka iyaguna dee aragtid gooniya iyo ayaan ku sii eegaynaa. Laakiin aad iyo aad baa mawduuca golaha deegaanka guddoomiyuhu horseedka ka yahay ayaa wuxuu qaatay inuu dhallinyarada iskuullada ka soo baxday ee aqoonta leh inaanu shaqo abuur samayno. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda UN Habitat, sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa maxayna shirkadaha iyo kambaniyada ka soo qayb galay xirfadii annagoo ka faa'iidaysanaynaa maxayna UN Habitat. Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwayaasha wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxayna shirkadaha barnaamijkani ka qayb qaadanaya ku adkeeyeen inay dhallinyaradaasi ay shaqo abuur u sameeyaan. Waxaan leeyahay marka hore aqbalayo midunbaa lagu oranayaa barnaamijkeena si wanaagsan bay nagu soo gabagaboobay. Hay-adaha in hawsha loo weydiiyey dhallinyarada ee ku saabsan shaqada waan ka codsan lahaa DB World, hay-adda Juvenco, dowladda hoose, dahabshiil iyo intermidkaaba inay dhallinyarada uga dabeeyaan oo dhallinyarada CV-yada laga qabtay bartaa lagaga teginay hawshan ka dabeeyaan. Ujeeddada aynu hawshan u qabannay, qof kastoo halkan isi soo taagay uu ka hadlo wax badan kuga kordhinayo, laakiin waxaynu isu tartaarmaynaa un inaynu maaragtay aynaan ku niyad jabin in aynu ahno qof halkii laga qaatay ma jiro, way jirtaa. Maantii hore halkan loo isugu nimi dhallinyaro badan oo intan 3 laabkeed leeg baa joogtay ama 4 laabkeed leeg baa halkan joogtay. Dee Berbera iskama wada warhayso, waa magaalo ballaaran, 40,000 oo qof baa ku nool, marka iskama wada rayso. Waxaa jira marka dhallinyaro badan oo goobo badan tegay oo ka shaqo galay baa jira. Dhallinyaradii maantii hore halkan joogtay dhallinyaro badan oo shaqo gashay ayaa jirta, waana tahay nagu kalifaysa mar kasta inaanu isku soo celino goobihii loo shaqeeyayaasha ahaa. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, Telefishinka Sam News, magaalada Berbera.